برصاب که گوبل کسانی ما یرکت دگم دعایر گابو اسماعیل حاج نور ایمان تصیب و دچرا حرق گوگا چرایی و دادن آفر کیلومتر ای برد تاشو لگه هرگلیه گذاه مقاله دعایر گابو اسکن حدا و داد تخت حبالها یوسید و کلی و داد سیلدا ای مقاله دعایر گابو دسمها و دادن او اهمیت مهم مناسبت دلوق بتهی حرق چرکنا و حکس و قیب جلی مسئولین تمام ملک گوبل که مسئولین تدولت دخوست دگم دعایر گابو مدح دغمد یه دادوینا کلی و گهرین و حال کسی که ادلی اسلام مرکزی نفر فاین کبیه دسمها و داد ای حرق لگ چرایی ما يركد دقمة عير جابو إسماعيل حاج نور يسيدو كلا حقيات دولة دهوسية دقمة عير جابو سعيد عمر عابي المناسبة أن ينشقون مي وحوي حركة شركي وضبا أمر كيلومتر يبركة وحليلسة حبالها سيردة كحر انتهي وضبا وبحض برعو الحمد لله وحن ودن مدة labo bilood iyo bad hawshan maanta aanu ka farxarnay waxaan u halayna dirilishki qura insha Allah oo aanu bilaab doono hadii la idmo waxay bixisay qolada nacaawisay 2 kilometer iyo 200 oo salaabo ayay ugu qaateen waxaan fulishay hawsha shirkadda Ruxan anagu waxaan u qaadanay 2 kilometer iyo 300 waxaan nagu sala galay fidinta magaalada waxaan noo socdo kale dhisme ballaaran oo nooga socda sariibada hilibka iyo khudradda oo horan waaweyna waxaanu gacanta ku haynaa imika gabagabaha gowricii waanu qodnay meel weyn oo dhiigga lagu kaydiyo lagu shubo iyo system cusub aanu samaynay waxaanu ku sala jirnaa inaan hoose dheer ka dhisino sayladda insha Allah tacaala maanta nasiib u yeelanay inaynu dhamaanteen isugu nimaadno xariiqka jirka wadadii ahayd 4 kilometer iyo barka ee ay iska kaashadeen dawladda hoose iyo hay'adda USAID oo ay wakiil u ahayd hay'adda ICOM sidoo kalena waxa halkaasii hadalkayse kala dambeeyay xubnaha isugu jira taliyaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaaga madax dhaqameed maayir ku xigeenka degmada Ceyr Gaabo Saalax Ismaaciil Abbaase iyo sidoo kale Yunis Maxamed Shire waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa oo ugu faraxsanahay inaan ka soo qaybgalno xafladan xariiqka jirka wadada Ilaahay baa mahadle waxaan u mahadcelinaynaa hay'adii iyo dawladda hoose golaha deegaanka ka shaqeeyay ee iska kaashaday hantida bixiyay iyo cid kasta oo wax ku darsatay dawladda hoose ee degmada Ceyr Gaabo aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa wadadani wadooyinka laga sameeyay Ceyr Gaabo waa wadada ugu fiican baan oran karaa aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa u soo dhaweynaynaa wadadan qiimaha badan leh ay sameysay dawladda hoose iyo hay'addu iska kaashatay dadaalkeeda ugu badan uu maayarku leeyahay aad iyo aad baan idin hambalyeynaynaa waxqabad weyn baa ka muuqda hadeer Ceyr Gaabo baryahan dambe waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa markhaatiir uga nahay wadada halkaa ka dhacday inay tahay wada qiimo leh oo aad iyo aad iyo aad u qiimo leh oo ka wanaagsan hurahaan wadadii hore ee la sameeyey ee wadooyinkii hore la sameeyey way ka qurux badan tahay wayna ka degan tahay aad waxaan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha dawladda hoose oo si hagar la'aan ah uga soo baxay shaqada sida la og yahay waxaa iska kaashaday hay-adda iyo dawladda hoose ee degmada Ceyr Gaabo wadada ama tan kale ha noqotaa wadan ha noqotee dadweynaha reer Ceyr Gaabo horena waa loo yiri haddana waa leenahay inay dhaqaalaystaan ilaashadaan dayaca iyo waxa ay ku qubayaan ka ilaaliyaan wadadan oo isku xidhaysa xabaalaha iyo saylada iyo kiilomitirkii kale kusoo noqonayay magaalada kusoo xidhmayay oo ahayd runtii wadooyin muhiima oo howlo badan fududeeyey oo aynu maanta xadhigga ka jarayno alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaahay baa inoo suurageliyey oo inoo fududeeyey inay inoo suurto gasho waxaa mashruucan iska kaashaday dawladda hoose Ceyr Gaabo iyo hay-adda USAID ICOM iyo annagoo fulinaynay mashruuca wadadani markaanu aragnay inay tahay wado muhiim ah oo xabaalihii iyo sayladii isku xidhaysa oo badiyaaba dadku ay maraan oo ah wado irmaan
aad baan u dadajinay gabagabadiina waxa halkaasii ka hadlay barasaabka gobolka Sanaaga Maxamed Axmed Cali Timbaro iyo sidoo kale agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland waxaan leeyahay degmada Ergaabiyo Xaaj Ismaaciil Leila habay subneeyo wasleeyeen barakaan way isku qabaan intuu qabtay waxa weey wax taariikhda galay marka magaalada looga qiyaasteeda iyo inta wadooyin laga qabtay waxaan oran karaa wax yar boo haray intii muhiimka ahayd ugu darreey ilaahay khayr ka saaxay ka tisaysiye Ismaaciil uu qabtay iyo xildhibaanadiisa dowladda hoose waxaanu furanaynaa insha Allah wadadii 4 kilometer iyo barka ahayd ee cusbayd ee loo sameeyay degmada Caare Gaabo runtii waa wado muuq iyo qurux iyo xiriir ba ku soo kordhisay degmada iyo magaalada Caare Gaabo waa wado isku darsatay tayo iyo dheer labadaba waxaan leeyahay jasaaka la khayr waxaan san leeyahay wareer Caare Gaabo maba taqaaniin wax bixinta hargeysa markaan joogno xaafad iyadoon ciidaba wada samaysay oo dhanba intayadu lacag iska soo ururso ayay wada lacagteeda 8000 waxaan baan u haysanay hana loogu daro dardaarankayga koowaad ayaanu kormeerayna waxa weeye war guriga laga waayo inuu geed beero ugu weyn ku garaaxaynaa si kastaba ha ahaatee dhismaha wadada laamiga ayaa 4 kilometir iyo barka ay laga hirgeliyay gudaha magaalada Caare Gaabo ayaa ah wadaha bawlaha oo isku xidha goobo muhiim ah Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Caare Gaabo.